guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta soo gaaray gobolka Gabiilay ayaa kormeer ku soo maray mashaariicaha dawladdu ka hirgelisay gobolka Gabiilay sanadkii 2020 ilaa 2022. Guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo ugu horeeyay xarunta gobolka Bare Saabka gobolka Gabiilay kulan kula qaatay ayaa ka waramay ujeedada socdaalkooga ay ku yimaadeen gobolka. Gudoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland oo ka warbixiyay ujeedada safarkooda ayaa sheegay in ay kormeer iyo dabagal ku sameynayaan mashaariicii miisaaniyadda qaranka ku jiray sanadkii 2020 iyo 2021. Sidoo hadalka u dhigay ujeedka socdaalkayga waxa weeye kalfadhiga labaad ee golaha la furay. Marka kalfadhiga ajendaha golaha waxaa ku jirta qodobada ugu horeeya waxaa ka mid ah xisaab xirka 2020-ka ee qaranka. Xisaab xirka markaa waxaa ku jiray mashaariico badan oo laga fuliyey sida dhaqanka iyo sharciga uu yahay. Xisaab xir marka golaha wakiilada la horgeeyo dood baa ka bilaabata mashaariicaha kol. Haddii xildhibaanada golaha wakiiladu constituency kala gaara laga soo doortay ayna saameynaysa mashaariicdani, dee in mashaariicihii aanu soo aragnay xildhibaan cusub baan mahaye oo aanay waxa weeye qarankana aanu hoosaasin nafaha iyagana aanu been u sheegin xildhibaanada aanu gafka gelin oo aanan hor keenin waxaanan arag ayaa ay noqotay itu soo taabsi. Marka waa sharcigiisa. Hadda muhiimaddu waxa weeye kol haddii dowladdii lagaga qaaday miisaaniyaddii qaranka laga maalgeliyay mashaariicda, in dowladdiina lacagtii ka baxday deegaankiina aanay gaadhin, haddii deegaankii gaadhayna kontraktorkii iyo qaabkii loogu talagalay inuu dhismahaasi u fulo. Bare Saabka gobolka Gabiilay Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa guddiga ku soo dhaweeyay gobolka. Jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wakiilada cusub waxaan leeyahay markabaad ku soo dhawaada gobolka Gabiilay. Waxaanu ognahayba dowr la helaba talo la helaba la yidhi socotada iyadaa warantee sidaa ugu waramay xildhibaanku ku mahadsantiin. Waana idinka mahadcelinaa insha allah, waana surasaana gobolkan ku soo dhawaada xilli jiilaala lagu jiraa oo runtii jiilaalku uu si yar kulaanaya oo cabdiraxmed biyaha in aada loo isticmaalayo oo waqtigan uu yahay waqtigii dee ilaahda oo runtii Itoobiya naxad buu la leeyahay. Wax dhibaato hadeer aan halkaa ku qabnaana aan wanaagii nabadgelyahayna ma jirto. Dhinaca kale, guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa u gudbay magaalo ganacsiyeedda Wajaale ee gobolka Gabiilay, halkaasi oo ay kormeer ku soo mareen mashaariicii 2020-2021 miisaaniyadda qaranka ugu jiray ee dowladdu ka hirgelisay. Waxaana sidoo kale ay kula la qaateen guddoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Mashaariicdii horumarineed ee ku jirtay miisaaniyaddii 2020-ka oo hadda lagu soo diray xisaab xirkii, maadaama xisaab xirkii 2020-ka uu golaha hor yaallo, safarkaygu wuxuu daaranaa in aanu soo eegno soo taabanno mashaariicda horumarineed ee 2020-ka miisaaniyadda laga dhisay inay sideedii u horkashay. Tan beesadkan loo jaro, kalabayd lagu jaro, Gabiilay loo jaro, qaybna laydinka siiyaa ka degmahan, waa run oo degmadu waa degmo ganacsi. Infrastructure-ka degmadu maadaama dhaqaalihii dalku halkan u yaallo, inaad wax ka qabataano aad lacagta qaranka wax lagaga qabto macashuurtaydu ku yar maxaa jira, maxaa wax lagu qabaa infrastructure? Xildhibaan Maxamed, waa su-aal wanaagsan. Runtii degmada infrastructure-deedu wax laga qabto waxay ku xidhan tahay in mar kasta wax la qabanaya xajmiga powerka uu awood u leeyahay dhaqaalaha degmada soo gelaya. Customka halkaa kala bayd horta wixii mafaca iyo kama aragno tan percentage-ka wax nagaga soo noqda ma jiro. Gaadiidkaasi uuna dhaafaawn jid la sameeyo annakaa ku dhib qabna oo lanagala xisaabtamaya, xashiishku maanu ka aragnaa customka wax nagaga soo noqda. Haddii aanu customka wax ka heli lahayn degmadayda ka muuqan lahayn. Sakariya Nuux Ibrahim, CBTV, gobolka Gabiilay. هذا
oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom.